waxaynu ogeyn inay habluhu dacwad u gudbiyeen golaha guurtida iyaga oo aan ku qaldanayn aaminsanaa inay hay-ad sharciya oo qaran oo la wada leeyay tahay oo dhaqanka iyo diintaba inay ilaaliso xil ka saaran yahay iyagoo saa ka aaminsan bay dacwadoodii u gudbisteen ay buugga ka qabeen aflagaadooyinku ka qoray. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa u xulay xubno 7 xubnooda nasiib darro wuxuu guddoomiye uga dhigay eedaysanaha guri barwaaqo suldaankiisii iyaba nasiib darre ahayd suldaan ismaaciil suldaan cabdiraxmaan buu guddoomiye uga dhigay. 7 xubnood bay ahaayeen guddidaa markii la saaray. Marka hore waxay u dhaqmeen oo ay qaadeen sidii ku munaasibka ee la odhan kari lahaa ama qaran ahaan bay ugu cuntamaysay ama cadaalad ahaan bay u cuntamaysay. Guddidaas way fadhiisatay. Fadhigii ay fadhiisteenna waxay ka soo saareen buuggaasi inuu xambaarsan yahay meel ka dhac iyo foolxumo dhaqan ahaan iyo diin ahaan midnaba aan munaasib ahayn. Sidaa darteed guddidu waxay go-aan ah soo saartay in meel fagaara la gubo buugga la gubo. Aanu ahayn buug ku habboon ummadda dhex yaallo. Xukunkaasi gaadhay 3 xukunkii 7 xubnood ee loo saaray way wada saxeexeen guddoomiyaha beelaysan ee marka dambe sirta saaray. 3 wiig ayay qaadatay oo la istaba wareegayay sidii loo shaacin lahaa waa la saxeexay go'aanku uu daabacmay waaqii lagu dhawaaqay laba harsan. Nasiib darro guddoomiyaha oo la odhan karo si qabyaaladaysan oo beelaysan oo ka baxsaqanka gola guurtinimo iyo ka suldaannimaba ayuu u dhaqmay guddidii uu guddoomiye ka ahaa ayuu sirtoodii gaadhsiiyo wuxuu gaadhsiiyey cid uu leeyahay xukunkaasaa soo baxaya. Ciddaasi waxay noqotay cidda awoodda u leh heer qaran inay ku barashar garayso guddoomiyaha golaha guurtida inuu kala diro xukunkana laga noqdo. Heer madaxweyne iyo heer qabiil dabadna gurmad baa la galay. Guddidii baa lagu soo weeraray arrintaa loo xil saaray. Waxaa la go-aamiyey intuu golaha guurtida guddoomiyaha golaha guurtida uu yeelay inuu guddidii kala diro idhaa wixii aa soo saari lahayd waa la fashiliyey. Sidaa daraaddeed guddidii waa kala diray. Arrintaa waxaanu leenahay wax loo dulqaadan kara maaha, wax la eegan karana maaha, wax ummaddan u cuntantana maaha, wax qaran lagu wada noqon karana maaha. Waxaan leenahay sida xukunkaa loo gaadhay waa sida ugu dhaqsaha badan in xukunka buugga ku dhacay meel fagaare ah lagu gubaa ummaddana laga xarsiya waxyeelada u geystay. Guud ahaan dadka xidhan wey, dadkaasoo muddo sanad ku dhow ilaa 7 bilooda maxkamadda la horgeynaya caddayna looma hayo, ummaddana inay tuhunun ku xidhnaato uu jeelku noqdo mid dadka la yskaga hayo looma baahna. Waxaan leeyahay dadkan xorriyadooda ha loo celiyo oo iyadana wax lala yaaba ah. Xukunka xaqdarada ee baadilka ee ku dhacay Mujaahid Axmed Maxamed Cadib sababta 10 sannadood loogu xukumay iyaguna wax la qaadan kara maaha iyagaa sheegi. Aniga ku hadlaya guud ahaan afka guddiga garxajis iyo beelweynta dhammaanba walaalayaa dhiigga daadanaya ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Islaamkaana waxaan leenahay waanaynu u gurmano walaalaheenu waynu kala dhex qaloo ciddii naga furan weyday xukuumad ahaydna haba ku hadlayn mayna fadhiganka baxna waa baxayna waynu u tegana dee waxba ka tiri kari waayeen waa inaa inta kale wax ka tartaa nana maqashaan.